xaflada aad u ballaaran oo lagu qabtay xarunta Seven Star ee magaalada Borama oo lagu shaacinayay ururka dhalinyarada ee dugsiyada sare ee magaalada Borama Union of Secondary ayaa lagu qabtay magaalada Borama. Waxaan munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin aad u tiro badan iyo arday. Waxa ugu horeyn halkaas ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee dugsiyada sare ee magaalada Borama, wuxuuna ka waramay heerarkii kala duwan ee uu soo maray ururka dhalinyarada dugsiyada sare ee magaalada Borama. sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha ururka dhalinyarada Union of Secondary Abubakar Hoori iyo Deeqa Saleeban, waxayna ku dheeraadeen waxyaabaha uu qaban doono ururka dhalinyarada ee dugsiyada sare ee magaalada Borama. Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Talasam Cabdiqaadir Aadan Nuur iyo kusimaha gudoomiyaha ururka Nawka Usar Ibraahim Rajaal iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta munaasabadaasi ka soo qayb galay. Waxayna ku dheeraadeen dhalinyartaasi dadaalka ay ka wadaan dhinaca waxbarashada ee dugsiyada sare. xaflad lagu soo gabagabeynayay sanad dugsiyeedkii waxbarasho ee dhalinyarada suuqa laga soo ururiyey. munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay maamulka ururka dhalinyarada SAYS iyo waxgarad kala duwan. waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada SAYS Nuur Aadan Shirdoon, wuxuuna ka waramay aasaaskii iyo ulajeedada ay ka lahaayeen oo uu ku sheegay inay dhalinyarada suuqa jooga siday waxbarasho u siin lahaayeen. mar walba macallimiinteedu muuqan mayso, waalidiintiinu muuqan maayaan, hadda inuu iskuul geyno waalidkooda ma yimaadeen. arday kasta oo darajo fiican keenana waalidkiisuna uu muuqanaya, waa la baranaya. waalidiintiinu muuqan maayaan, idinkuna muuqan maysaan. haddii aad dadaali weydaan, haddaad akhlaaq fiican la iman weydaan, haddii aad macnaha idinku sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdillaahi Xuseen Caatey oo ka mid a macalimiintii dugsigaasi gacan qabad, waxayna ka warameen heerarka waxbarasho ee dhalinyarada dugsigaasi. dugsigaasi ayaa waxa uu ka kooban yahay afar galaas oo hodan caafi magaalada Borama.